maalinta madaraka day oo sidoo kale loo yaqaano maalinta ismaamulka ayaa 2 juun sanad walba laga xusaa jamhuuriyadda Kenya. Maalintan ayaa u dabaaldegaysa markii ugu horeysay Kenya xornimada ka qaadato boqortooyada Ingiriiska, iyadoo isla maalintaasi ay Kenya iskeed isku xukuntay sanadkii 1963. Haddaba aynu dib u jalaacno taariikhda maalinta madaraka day ee Kenya. Kenya waa dhul ka tirsan bariga Afrika oo leh taariikh soo jireen ah oo malaayiin sano ah. Khubarada cilmiga qadiimiga ah iyo taariikhyahanadu waxay gobolka ka heleen lafa jira in ka badan 2 milyan oo sano. Intii lagu jiray qarniyadii 18aad iyo 19aad, dadka loo yaqaano Maasai oo ah koox asal ah oo degan Kenya ilaa maantadan la joogo, waxay qabsadeen waxa hadda loo yaqaano bartamaha Kenya ama Central Kenya, waxayna mamnuuceen dhammaan ganacsiga. Masaayda waxay u ogolaadeen 2 ruux ama 2 nin oo Jarmal ah in ay degaan gobol iyaga u dhow dhammaadkii qarnigii 19aad. Waagaasi kuwani waxay ahaayeen ajaanibta kaliya ee dhaafi karayay xadka Masaayda ay leedahay. Kenya waxay noqotay maxmiyad Jarmal ah 1885. Shirkadda Imperial British East Africa Company waxay timid 1888. Si looga fogaado isku dhac iyo dagaal imaan kara, Jarmalku wuxuu Ingiriiska ku wareejiyay dhulxeebeedka 1890. Intii lagu jiray dagaalkii adduunka, si kastaba ha ahaatee, militariga Jarmalka ayaasan ka daalin dalabkoodii ahaa in guud ahaan dhulkan Kenya ay maamulaan. Ciidamadii Ingiriiska ee Hindida ahaa ayaa la geeyay oo dib ula wareegay gacan ku haynta Kenya, iyagoo gacan ka helaya ilaa iyo 400,000 oo Afrikaan ah oo laga soo aruuriyay wadamada kala duwan ee Afrika si ay ula dagaalamaan Jarmalka. 1920-kii ayaa ahayd markii Kenya ay si rasmi ah magaceeda u heshay iyadoo noqotay dhul uu maamulo gumaystihii Ingiriiska. 1963-dii waddanku wuxuu helay isxukun gudaha ah 2 Juun. Tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay ku dhawaaqday madax banaanideeda boqortooyada Ingiriiska iyadoo loo marayo xeerka madax banaanida Kenya ee 1963. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd bishii December ee sanadkii xigay ee 1964 markii ay Kenya si rasmi ah loogu dhawaaqay in ay tahay jamhuuriyad, loona bixiyay magaca ilaa hadda oo ah Jamhuuriyadda Kenya. Haddaba, madaraka waa kelmad sawaaxili ah oo ka turjumaysa maamulka, waana sababta 2 Juun loo asteeyay maalinta Madaraka Day. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya inchi tunayoipenda. Mawduuca sanadkan, dabaaldegga maalinta madaraka, wuxuu noqon doonaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano SMEs. Tani waa sida uu sheegay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Dr. Raymond Omolo. Xafladda ayaa waxaa qabanqaabiya guddiga qabanqaabada xuska qaranka oo uu gudoomiye u yahay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kenyaanku waxay leeyihiin habab u gaar ah oo ay ugu dabaaldegaan maalinta Madaraka Day. Kumanaan qof ayaa isugu soo ururay goobta loo doortay in lagu qabto xafladda. Ciidamada ayaa abaabula dholatus si ay u soo bandhigaan xirfadahooda. Inta ay socoto dabaaldegga, waxaa jira madadaalo aad u badan, iyadoo fanaaniinta ama kuwa qoobka ciyaaraha sameeya ay maaweeliyaan dadka. Qaybta ugu muhiimsan ee maalintan ayaa ah jeedinta khudbadda maalintaasi Madaraka Day ee madaxweynaha markaasi jira. Khudbadda ayaa looga hadlaa halganka xorriyadda dalka ka socda, waxayna taabanaysaa arrimo kale oo dalka saameeya, sida musuqmaasuqa. Kenyaanka ayaa u dabaaldegay maalinta Madaraka Day ee ugu horeysay 2 Juun 1963. Beerta Uhuru ayaa loo doortay inay noqoto goobta xafladan. Kenyaanka ayaa wax badan u soo maray sidii ay u gaari lahaayeen ismaamul gudaha ah, waxaana jirtay maalinta iyada ah farxad aad u badan oo hawada laga dareemayay intii lagu guda jiray dabaaldegga Madaraka Day ee ugu horeysay. Madaxweyne Jomo Kenyatta ayaa soo xaadiray madasha si uu khudbad uga jeediyo, waxayna dadka Kenyaanka ah si weyn u dhageysteen khudbaddaasi madaxweynahooda. Dadka reer Kenya ayaa aad u xiiseynayay khudbaddan, waxaana dadkii isugu soo baxay ay aad u soo dhaweeyeen ama aad ugu soo dhawaanayeen madasha uu fadhiyo madaxweynaha. Booliska
مالين كاسي وقتي آد او أدق أي كلاكل من سيدي أيوحا كمان لهايين دادك إسوغسوا بحي حفلدا كينياتا وحا او مالين تاسي كهاللي او دادك كودي رجليي إن أي دالكو دادستان او أي فقري لدقا لماان بل أينو يردق يسنو خطبدي او مالين تاسي چيدي مزي جومو كينياتا kwa wananchi ambao hawasikii maneno ya Kiingereza mimi nataka kuambia kwamba hii ni siku ya furaha katika moyo wangu au katika maisha yangu na mimi nafikiri kila mwananchi anaishangilia siku hii kama ni siku ya muhimu katika maisha yetu zote yale ambayo yanafanyika leo ni yale ambayo sisi kila moja tulikuwa tunangojea kila wakati tunasema uhuru mimi nafikiri kila moja alijua tunasema nini na kwa wingi wenu vile mnakuja leo dunia imejua kwamba sisi watu wa Kenya tulikuwa na kiu zaidi ya uhuru wetu mnajua ndugu zanguni pale tukisherehekea hii siku ya muhimu sana jueni kwamba tuna watu wengi wetu ambao wao wana magonjwa ambao wao wana umasikini mwingi na kwa hivyo ndugu zanguni mimi nawaambia ni lazima tufanye kazi sisi zote pamoja tuweze kupigana na umasikini ambao uko katika nchi hii yetu tupate kupigana na magonjwa ambao yanawalemea watu wetu kila bahari tupate kupigana na ukosefu wa elimu ambao unawalemea wananchi kila bahari kwa hivyo ndugu zanguni mimi nawaomba kila moja wenu akumbuke neno moja kwamba kama sisi tunaingia katika uhuru wetu tunaingia kufanya kazi ya muhimu kufanya kazi kwa nguvu kufanya kazi kwa bidii ndipo tupate kufanya nchi yetu nchi yenye mali nchi yenye utulivu na tukifanya hivyo ndugu zanguni kila pahali ulimwenguni tutaheshimiwa kwa hivyo leo si siku ya maneno mingi au si siku ya kutoboa leo ni siku ya sadaka huska maalinta madaraka day ee sanadkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kenyaanka ka walaacsan yihiin qiimaha sare ee maciishada anshuurta dheeriga ah ee xukuumadda doonayso inay soo rogto gaar ahaan in 403 laga jaro saqalaha dawladda si loogu maalgeliyo mashruuca guriyeynta khudbadii uu madaxweynaha dalka William Ruto ka jeediyay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee la qabtay 2 bisha May ee 2023 ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ugu horeen madaxweyne William Ruto ayaa qiray in waaxda beeraha Kenya ay muhiim u tahay shaqo abuurka sida darteedna waxa uu tilmaamay in dawladdiisa ay ka go'an tahay in ay maalgashi ku sameeyso beeraha iyadoo lacag 3 bilyan ah lagu dhisaayo laguna ballaarinayo suuqyada deegaan kasta oo Kenya ku yaala madaxweynaha waxa uu kale oo sheegay maalinta ayada ah in ku dhawaad 15 milyan oo Kenyan ah ay amaahdeen 7.6 bilyan halka 7.6 bilyan ay dib u soo bixiyeen lacagta hasla isagoo sheegay in dawladda ay sii horumarin doonto barnaamijkaasi Hasla Fund madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshaha dawladda ee ah in heshiisyo laba geysood ah ay la gasho wadamo kala duwan oo ay ku jiraan bariga dhexe Yurub iyo waqooyiga America si loo helo ama si fursado shaqo loogu helo dhalinyarada Kenyaanka ah haddaba
Kenyaanku waxay filayaan madaxweynaha in uu soo hadal qaado arrimo ay ka mid yihiin biilka maaliyadda ee 2023 ee muranka badan dhaliyay iyo canshuuraha faraha badan ee ku jira biilkaasi. Hii taifa haiwezi kujengwa bila ya resources ambayo itakusanywa na serikali ya Kenya. Ndio tuweze kuwa na maji, tutengeneze barabara, watoto wetu tusomeshe, tuwe na madawa hospitalini, kwa sababu hiyo ndio njia ya kupeleka taifa letu mbele. Tumekubaliana tutalipa ushuru sisi wote. Hasa wale wadosi wadosi walipe kwanza. Unajua wadosi ndio wako na kichwa ngumu kidogo, wanakwama kwama kulipa. Wale raia wa chini hawana shida, wanalipa mambo yao haraka haraka. Na hiyo ndio itatusaidia tusikwame kwenye madeni. Mnajua saa hizi tuko na deni kiasi kubwa. Gabi hamariga istiyalinta siyu hankusu afmera ya Abramishka siyi gara kaa inu kaga halde naima daraka dey. Maga ayagu wa qasim aadan. Kani yinta an Abramishka nkiisi xigar rabbi hadu ila hadu libi istiyalinu xulmud doonana. Hamadinkibutaga yaa sidaasi iya nabad galiyo.